kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wacan, magacaygu waa Yaan Nuur. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Yaan Nuur. Kusoo dhawaada warka habeen, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Shiikh oo kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Masar, dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka oo hadda ka socda deegaanka Laasquran, baarlamaanka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku ansixiyay dalab uga yimid ra-iisul wasaare Xamse, maamulka degmada Buule Burdo oo xabsiga dhigay mas-uuliyiintii shirkadaha Hormuud iyo Somtel, kulan looga hadlayay kahortaga tacadiyada loo geysto haweenka oo lagu qabtay degmada Doolo, iyo qaadka miirowga ee Kenya oo qiimo sare ku yimid Soomaaliya. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Warkii oo dhan aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi. Wuxuu kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdirfataax Al-Sisi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah loogu soo dhaweeyey madaxtooyada dalka Masar ee caasimadda Qaahira. Madaxweynaha martida loo yahay ee dalka Masar Cabdifitaax Al-Sisi ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka madaxtooyada dalka Masar, kuwaasi oo loo diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday ee gaaray dalka Masar. Soo dhaweynta kadib, labada madaxweyne ayaa qaatay kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo looga arrinsanayay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxa ay ka sii wada hadli doonaan sidii loo adkeyn lahaa xiriirkan soo jireenka ah iyo sidoo kale sidii wax isdhaafsi ay u dhexmari lahaayeen labada dowladood ee Masar iyo Soomaaliya. Saddex qodob ayaa la sheegay in ay ugu muhiimsan yihiin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan labada madaxweyne, waxaana ka mid ah qodobadaasi iskaashiga dhaqaalaha, diblomaasiyadda, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalkaasi waxa isaga iyo wafdigiisa kulamo ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi si looga wada hadlo arrimaha la xiriira xoojinta iyo adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV, Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay dalab uga yimid ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u kordhiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddada uu ku soo magacaabayo xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulan ay ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka Fila Hargeysa ayaa waxay ugu horeen golaha laga akhriyay codsi uu soo gudbiyay ra-iisul wasaare Xamse oo dalbaday 10 cisho oo dheeri ah. Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyay dalabkaasi ra-iisul wasaare Xamse, waxaana ogolaatay 144 xildhibaan, halka uu diiday hal mudane, sida ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdi Yaasiin oo kulanka shir guddoominaysay. Xildhibaan 145 ayuu kooranka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday ogol 144. Sidaas inoo ku xiran tahay shirkeenni aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Markanina dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka ayaa iminka ka socda deegaanka Laasquran. Dagaalkan ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Laasquran, isla markaana dowlad deegaanka Soomaalida xadka u dhow. Wariyaheena Cabdistaar Xaaji Cali ayaa wuxuu ka wareystay wariyaha gobolka Hiiraan Cabdi Shakuur Maxamed Xasan. Askar sad ka sheegtay ilaa iyo maanta duhurkii waxaa dagaal culus uu ka soconayaa deegaan lagu magacaabo Laasquran oo saa sheegtay 20 kilometer u jira degmada Feerteer oo ah xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Shabeelle ee Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu qarxay markii ciidamo ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen deegaankaas oo ay habeen ka hor galeen Al-Shabaab
دجال كو بلوري مركز سلاد الظهر لقى الصباح وحير وكذب أيا إلا يحب كسرعنا يا إسلا أجر وركب دجال كو عايشين يعني إن دجال كو هالمت أدو على الساعة بدل ما غاتي لبدل نعيش كو هذيك السنة يوم بوك حلو إنه كلا وحورك الشيء يعني إن دجال كو كل شيء كسرع عقد ويش كو جرب من الشيء دوا ترى كلنا عد دجال كو هذا الشيء وعي كل ما من إن دجال ك أي إن على الشباب كسر جبين وصل أي شيء يعني oo al shabaab deegaanadii ay joogeen maadaaba deegaanka laas qori ee deegaanada ku hareeraysan ay ahaayeen dul goor dul buuro ah oo dabcan ee jaqa ah ay soo caabiyeen oo ay gadaal u soo reexeen ina al shabaab dadka deegaanka sidoo kale oo la hadlay la waxay u sheegeen in rasaasta oo markii hore deegaanka laas qori ka bilaabatay ay dib u soo laabatay oo ilaa iyo hadda rasaasta laga maqlay oo madaxii u badan deegaan lagu magacaabo duux xaalala oo ah meel waadi ah oo inta badan gaarsiintana ay adag tahay dooxaas waxa la sheegay in 5 km uu jiro deegaanka markii hore rasaasta ay ka bilaabatay ama dagaalku uu ka bilaawday oo dhinaca Soomaaliya ay al shabaab soo sugteen sidoo kale waxa la sheegay in ciidamo fara badan oo gurmada ay dhinacyada kala gaareen dhanka dowlad deegaanka waxa la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo military Ethiopia ay qayb ka yihiin ay ka soo galeen oo ay feerfeer iyo waxyeelo saacadii aan soo dhaafnay tagayeen sidoo kale waxaan waxa la sheegay in gurmad uu gaaray sidoo kale ciidamo kamid ah dawladda Soomaaliya ayaa iyagana ka baxay deegaan lagu macaab kala beer oo aaga dagaalka u sii jeesay marka dagaalku uu waqti badan qaatay cabdistar oo xoogan awgii isgaarsiinta deegaanka aan si fiican loo heli karin qasaraha dhabta iyo tirada lama ogaan karo laakiin dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen oo shalay la hadlay in ugu yaraan dad 22 meeyo oo dhacay dagaalmay ah dagaalkaas ay ku geeriyeen dhaawacyada intaas ay ka badan yihiin isbitaalada gaar ahaan goobaha caafimaadka waxa la geeyay dhaawacyo fara badan oo isugu jiray dhinacyada dagaalamay dhanka al shabaab waxa la sheegay in dhinaca Soomaaliya ay dhaawacyo u soo qaadanayaan halka dhinaca New Booliskana ay dhinaca deegaan u qaadanayaan dadka dagaalkaas ugu dhaawacmay kula looga hadlayo ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gado kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa joojinta iyo ka hortaga tacadiyada lagu la kaco haweenka Soomaaliyeed waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Doolow iyo sidoo kale kan ururka haweenka ee deegaanadaasi Maxamed Cabdi Biirye ayaa warkan Doolow nooga soo diray kulankan oo looga hadlayay joojinta tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Doolow ee gobolka Gado mashruuca daryeel bulshooyin muddo ah dadka looga wacyi gelinayay tacadiyada kala duwan loo geysto haweenka ayaa waxaa fulinaysay hay'adda SIDA oo kaashanaysay UNICEF waxaana munaasabadda ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka degmada Doolow gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada madaxa mashruuca daryeel bulsho laamaha booliska kooxaha bulshada ka wacyi geliya tacadiyada loo geysto iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan degmada Doolow madaxa mashruuca daryeel bulsho Cali Cabdiraxmaan Maxamed gudoomiye ku xigeenka degmada Aadan Barre Cali iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadda ka soo qayb gashay goobta ka sheegay muhiimadda ay haweenka u leeyihiin dadka Soomaaliyeed isla markaana looga baahan yahay in kamid ah bal joojiyo tacadiyada kala duwan ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed gudubka bulshada ama daryeelka bulshada marka la yiraahdo gobolkeenu ku yiraa boqolkiiba boqol gobolkeenu ku yiraa waxaa jira gobollo badan oo xadgudu badan samaysay oo waxaan macquul lahayn samaysay oo lagu toogtay oo tiirka lagu geeyay ayaa jira annaga waan ka roonayn maxaan ugu roonayn 10 jir la xoogii 4 jir la xoogii 6 jir la xoogii gobolkana weli soo mar waa ka caarabay xataa xadgudyada qaarkood gobolkeena caarab bay keen way ku yareen haddana ilaahay baa ka rajaynaya in si ilaahay loo keeno laakiin haddii waxa la isku daray dhammaan ururada bulshada booliiska wacgaradkii culuumadii dhammaan waa la isku daray inay ka shaqeeyaan daryeelkaas bulshada baa loogu talagalay haddii inta wax ka soo noqoto inta hadda wax ka soo noqoto cid qabale ma jirto waana ummad cilmiya qoladii soo qalqaalisay oo muddo badan waday haddana xafladaha soo keentay SIDA iyo UNICEF inihiin baa jeclaay labada waa mar cilmiya ilaahay waa mahadle kiisaska hadda waxyaalaha aan ka hadlayno sida kufsiga
gudniinka fircooniga oo dhiigbaxyada iyo dhibaatada iyo khatarta qaar geerida keento, gabdhaha aan weli qaangaarka ahayn amaba aan u diyaarsanayn inay reer maamulaan oo weli aanan tabargelin oo weli mas-uuliyadooda gulsimin, waxyaalaha noocaas oo khatarta ka imaado oo degdeg ah sida guurka degdega ah, waxaa haboon de gabadha waa inay jaanis heshaa. Hadday qaangaar tahay xataa waa inay heshaa maskax ku filan oo reer ku maamuli karto. Qofku waa inuu dhinac walba ka dhisanyo gulsamo. Kufsiga dhacdiyada loo geysta ilmaha sida dilka, waxyaalaha lamidka ah, caruurta qaarkood naafeeyo, hooyooyinka waalidiinta ah oo raggooda intay isku dhacaan qaarkood naafeeyo, baangad ku dhufto ama tareeg la dhaco, madaxa jabiyo, oo hooyadii dhammayd oo ilmaha hayso wax barbaarinaysa warshadda. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaan haysanaa nabadgelyo aan aad iyo aad aan ugu faanno haddaan nahay dowlow. Maadaama aan nabadgelyo haysano, waxyaalaha yararka oo caqabaadka ah oo dhaco bulshada dhexdeeda ka dhaco inaan seef ka dhigno oon hagaajino waa waajib annagana saaran, iyadoo ayna garab taagan yihiin laamaha amniga oo ay nagala joogto booliista, wayna ku ammaanayeen shaqooyinka ay qabtaan booliista oo kala duwan oo u imaado way ku ammaanan yihiin. Barnaamijkan marka dadkii hay-adan siida, maadaama barnaamijka iyadana ay gacan weyn ka qaadatay oo bulshadan isu keenteeda iyo ka wada hadalka daryeelka bulshada ay naga saacideysay oo UNICEF iyadoo garab ka helayso, waa iyadana way ku ammaanan tahay. Waa qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu ka kooban yahay, gruubyahan 8 gruub. Runtii muddadaas 4 bilood aan shaqaynaynay, waxaan kulmi jirnay isbuuc kasta 2 mar ayaan kulmi jirnay. Isbuuc kasta waxaan kulmi jirnay 2 mar oonan ka hadli jirnay waxyaalaha maaragtay wacyigelintan isaan ugu jihi jirnay. Jadwal baan lahayn, sidoo kale waxaan lahayn, waxaan haysanay buugaag ay hay-adda siida noo keentay, buugaagtaas ayaan ka tixraaci jirnay shaqooyinka aan qabanayno. Sidoo kale waxyaalaha aan bulshada u gudbin jirnay oon ka hadli jirnay waxaa ka mid ah FGM-ka ama haddaan iraahdo gudniinka fircooniga. Sidoo kale waxaan bulshada runtii kala hadli jirnay waxbarashada, waana aad iyo aad runtii noo anfacay haddaan annaga guddiga macalimiinta. Maxamed Cabdi Biriye, Shabeelle TV, degmada Doolawe, gobolka Gedo. Maamulka degmada Buule Burde ayaa xabsiga dhigay mas-uuliyiintii shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Madaxda shirkadda waa madaxda shirkadaha Hormuud iyo Somtel ayaa xabsiga la dhigay ka gadaal markii mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku eedeeyeen inay damiyeen adeega isgaarsiineed ee ay shirkadahaasi baxshaan. Gudoomiyaha degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ayaana sheegin mas-uuliyiinta shirkadahaasi ay ka madax adeegeen hadalkooda, balse ay qaateen amar ka soo baxay xoogaga Al-Shabaab, sida warbixintan inoogu soo diray Cabdishakuur Maxamed Xasan. Maamulka degmada Buule Burde ee dowlad goboleedka Shabeelle ayaa xabsiga dhigay madaxdii shirkadaha Hormuud iyo Somtel ee degmada Buule Burde ka howlgalayay kadib markii habeen hore shirkadaha Hormuud iyo Somtel ay damiyeen adeega isgaarsiinta, sida maamulka ay sheegeen. Gudoomiyaha degmada Buule Burde Axmed Mahad Nuure ayaa sheegay in shirkadaha ay qaateen amarka xoogaga Al-Shabaab, sidaasna ay ku xireen. Waxa uu tilmaameen mas-uuliyiinta shirkadaha su'aalo lagu weydiinaya saldhigga degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan mar qura ayaa laga waayay adeegyada isgaarsiinta guud ahaanba. Baladweyne oo la mid ahayd Buule Burde, maamulka wax tallaaba ma qaadin, lamana oga go'aanka maamulka Buule Burde waxa uu noqon doona. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay BBC-da laanteed afka Soomaaliga ayaa shalay xaqiijiyay in markii isgaarsiinta habeen hore la dameeyey ay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ka tallaabeen xadka gobolkan Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Dhinaca kale, maamulada isgaarsiinta shirkadaha aan la hadalnay ayaa iska beeniyey eedeynta ay mas-uuliyiinta maamulku u soo jeedeen oo ku aadan in amarlaan ay damiyeen shirkadaha isgaarsiinta. Waxay tilmaameen in meelaha dowladda joogta aan shirkadaha laga daminin, islamarkaana deegaanka Buurweyn oo ka mid a meelaha ay joogaan ururka Al-Shabaab laga damiyey isgaarsiinta. Waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulada shirkadaha. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Baladweyn. Ugu dambeyntiina, qaadka mirowga ee Kenya laga keeno ayaa qiimo sare ku yimid Soomaaliya, sida warbixintani ku eegayso wariyeena Safiya Cusmaan Cabdulle. Mar kasta dareenkan wuxuu la shaqeynayaa mirowga,
dashalay markuu noo soo degan alxamdulillaah waan ku qanacnay waan ku faraxsanahay maalintii labaad ayay si toos ah u iimaanayaan diyaaradaha sida qaadka Kenya ee loo yaqaan mirooga dabcan ee aad u jeedaan taasi oo ganacsiga Soomaaliyeed ay noqotay mid ay ku farxaan imaashihiisa qiimaha qaadka mirooga suuqyada magaalada Muqdisho oo xilligan ku soo galay ayaa ah mid aad u sareeyso waxaana lagu kala iibsanayaa halkii marduuf lacag dhan $60 halka markii hore lagu iibin jiray marduufka qaadka mirooga lacag u dhaxeysa $20 ilaa $40 sidaas oo ay tahay ganacsatada ayaa xilligan waxay sheegayaan inay aad ugu riyaaqsan yihiin abaa waa ku faraxsanahay qaadkiyo inuu noo imaado waa qaad aan shaqadiisana qaano waa qaad aan kasoo ilmo korsanay waa qaad aan qaano waa ku faraxsanahay qaadkiyo inuu noo imaado ganacsigiisu u lahay inaba caadi ma ahayn si fiican noogala gatay qaadkiyo Itoobiya yaalo qaadkiyo nagala dhameystay anagala gatay oo ku faraxsanahay anagana waa jecelna waa qaad aan qaano oo wax badan aan kasoo shaqeynay qaadka Kenya aniga hadaan dadka shacabka oo qaadka gada aanahay qaadka Kenya faa'iido noogu jirta wallahi inoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qaadka Kenya oo imaado kan Itoobiya waa ka fiican yahay alxamdulillaah yaa bunno keenna waa ku faraxsanahay walaalay alxamdulillaah waa fiican tahay diyaarada sanay imaato waana mirooga iyo hareeriga mirooga ka fiican mirooga Kenya hareeriga kor dhamaaday qaadka Kenya hor dhamaaday hareeriga waxa la rabaa iska dad waalana wataan hareeriga waxay rabaan iska sheeganayaan markaas waxba laga heli maayo adiga xoolo islaamad ku gelinaya markana ka fiican mirooga ganacsatada ayaa madaxda Soomaalida waxay ugu baaqeen inay ka qabtaan dad gaar ah oo ay sheegeen in lacaga ay dul saaranayaan imaanshiyaha qaadka mirooga anaga waxaan ka leenahay anaga canshuurtas qaadka la saaray anaga saameyn xoog leh nagu yeelanay oo allagaana la saaraa madaxweynaha waxaan leenahay mudane madaxweyne naga qaadkan dadka jidka u taagan haddii aadan ka celinaynin iska badaayooba noo imaan dhibkaanu nagu hayaay ilaa anaga waxba ka jari mayne ninan waxba lahayn qaadkii dhexda u taagan hamham la dhaxa dhexda u taagan dowladda canshuur saaiday ku soo rogtay marka anaga waxba kama qabanayn anaga hadda qaadka canshuurtiisa waxaan codsanaynaa lacagta hore oo waagi hore la canshuur jiray ama lacagta qaadka reeriga la canshuuro inaa la canshuuro lacag ka badan anagay saameyn ugu yeelnay waa nagula qaaleynaa mid ka mid ah dadka muddooyinka fog isticmaalaya qaadka ayaa inooga waramaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin qaadka hareeriga ah ee laga keeno waddanka Itoobiya iyo midka mirooga ee Kenya ka imaanaya markii cunidda xagga cunidda markii laga hadlayo waxaa wanaagsan oo fiican mirooga midka Kenya ee haddeertaan la sugayo soo socdo kaasa fiican markaan maqlay mirooga oo dib u bilaawdo aad iyo aad baan ugu farxay runtii farxadeeda lama soo koobi karo runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay sida wanaagsan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya 5 sano lumay aad u soo celisay madaxweyne oo ku mahadsan tahay qaadka mirooga ee ka yimaada Kenya ayay ganacsatada qaadka ku iibisa Soomaaliya waxay ku sheegeen in faa'iidooyin badan ay ku jirto walow xilligan Soomaaliya uu ku imaanayo qiimo aad u sareeyso imaanshiyaha qaadka mirooga ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen qodobba ay qayb ka yihiin in labada bulsho ay isweydaarsan karaan ganacsiyadooda. Safiye Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Wahagag daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaasi warkii caawa aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle tan iyo warkeyna xiga. Intaan ku kulmi doonno anigii asxaabtayga la qayb gashay dhammaantiin isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sida